ayaa sheegaya inay fashiliyeen weerar la doonayo in lagu fuliyo. Diyaaradna waa aan duuliyaha lahayn meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee ku taala koonfurta dalka Sacuudiga. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa saacadooyin kadib markii falaagada xuutiyiinta ee dalka Yemen ay sheegeen inay weerar dhanka cirka ay ku qaadeen garoonkaasi. Arrintan oo sida ay sheegeen carqaladaynaysa duulimaadyo dhowr ah. Isbahaysiga uu Sacuudigu hoggaamiyo ayaa beeniyay in howlaha garoonkaasi ay istaageen, balse xog laga helayo qaybta diyaaradaha laga hago ayaa sheegaysa in muddo kooban duulimaadyada dib loo dhigay. Falaagada xuutiyiinta ayaa bidihii lasoo dhaafay aad u kordhiyey tirada sawaariikhta ay ku ridayaan gudaha Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa ku adkaysanaysa in dowladda Iiraan oo taageerta xuutiyiinta Yemen ay tahay inay qaadato mas-uuliyadda weeraradaasi. Sucaad Maxamed Qowdhen, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.